وزيرك وزارة مالية حكومة فدرالك الصومالية الدكتور عبد الرحمن دعالة بيلي أيا شاقين دولة الصومالية يكو تاغن تاي ودد لغو غار يسكو في الناشا يور مركة كبعا دغالها تا سوقيبين كقادن إيسا كوركة دغلقة قدها اي دولة كسوغلا وددو وحي تلمام إيسا إن بدن بينو كدع سنين ودد كدع عنو وحي لب بدن بيلي مركة وددا واسو سعني انتي ورد وايدي كورمي هلكان مانتا كتاقن هاي وددا هي هلك كدع مانتون تو ayay tahay ina si fiican fahamtaan oo debetna do diin iyo magaranada tala diin iyo tilmaantina aan noo soo gudbisan wadadaasi waxay oranaysaa saddexde bilood dakhli nooc aso kale aad gaadho iyo oranaysaa adduunku wuxuu ku shaqeeyaa waa dakhliga adigu waa jeebka ka keento ayaa lagu shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda ayaa wada qorshe dhawaan lagu dhisay xafiisada lagu qaadi doono cashuuraha ee degmooyinka gobolka Banaadir meelo badan oo cashuuraha lagu qaban lahaa ayaa duusan way naga duusan yihiin eegada si fiican inuu wada soconaa rabaa meeshii cashuuraha lagu qabanayay ee degmooyinka xamar meelaha kale aanu tagnaba hadhowey waa duusan yihiin in la dhisana waa loo baahan yahay hadii kala dadkii meel yimaadaan oo ay arrimahoodii dacwadooda keenaan أما عشوره هو حلو قبط الله سيستم كله جي مجرين وحمرك سيستم كذي هينا هنا الدوان صوشا عندهم عدي كقولي ستنا اللي سلوا عندهم قواس على نسي هدي إيه بيد ما الدوان وحكلوا على نسي ماشي تروب طارية ده وبرجي قرح ماشي كده عي دكتة أكتر ده كبر بري أستجنا والله شا عندهنا عدي كقولي ستة أيار نسي دونها isku dheelitirnaanta iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa qayb ka ah sidii dalka loo gaarsiin lahaa nidaam maaliyadeed oo kobac dhaqaale sameeya sida uu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya doctor cabdiraxmaan ducaale beyle shaqaynayna oo kale arrimaha isku dheelitirka wadankani one nation weeyaan federaalaynta aad waxaan ugu mahadcelinayaa nimanka wasiirada ah wasiirada maaliyadda ka dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka iyo sidaan u wada shaqeynaa waa isku xidhanahay waa wada shaqeynaa waxaan ka wada shaqeynaynaa sidii uu waddankani waddan u noqon lahaa oo haddii aan shari dad kale la galo aan inagoo soomaaliya ula geli lahayn financeskeena ka hadlaynaa governancekeena ka hadlaynaa annagoo soomaaliya oo dhinac ka wada fadhina miiska yaa waxaan isku raacsannahay inaan danta soomaaliya ka hadalno dakhliga ay ururiyaan ama soo gala hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa la mideeyay ilaa iyo 3 bilood ee la soo dhaafay waa nidaam tilmaamaya daahfurnaan maaliyadeed ee Soomaaliya anagoo tixraacayna qawaaniinteena iyo baaqi dheeraa ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu jeediyeen in lacagaha lagu soo wareejiyo wasaaradda maaliyadda ayaduna mas'uul idin ka noqoto ayaa iyadana hirgelinay waxaan markaa noo suurta gashay inaan soo wareejino dakhliyadii ay qaadi jireen wasaaradda kaluunka wasaaradda warfaafinta wasaaradda hawlaha guud wasaaradda tacliinta wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda amniga oo wali ku haarsan yahay baasaboorkii lacagtii baasaboorka ku haarsan yahay iyagana aan ka ballansanahay maxkamadaha iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha talaabooyinka la qorsheynayo in la dhaqangeliyo waxaa ka mid ah meelmarinta iyo hirgelinta miidaanta canshuuraha dalka cabdullaahi axmed kulmiye warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho.